isku soo noqdu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayay xaaladoodu kasii daraysaa iyada oo xilligani ay u muuqato in xaaladda saddexdaasi dalay faraha ka bixi rabto kadib markii Itoobiya ay bilowday inay buuxiso biyo xidhaanka ay isku haystaan saddexda dal ee webiga Niil. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in aysan marna joojinaynin buuxinta biyo xidheenka webiga Niilka oo Masar iyo Suudaan ay dagaalka xigaan, isla markaasina ay wacad ku mareen in aysan marna ogolaanaynin in heshiis la'aan la buuxiyo biyo xidheenkaasi oo dowladda Masar ay sheegtay inay nolosha dadkeeda oo dhanba ay ku xidhan yihiin. Ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaanta ka hor hadlay baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa sheegay in haddii hadda aysan buuxinin goobaha muhiimka ah ee biyo xidhaanka ay biyaha roobka guga ee xilligani di'i doona ay dhibaato ku keenayaan, isla markaasina ay kharash aad u badan ku noqon doonto, sidaasi darteed ay ku qasban yihiin in ay buuxiyaan, isaga oo sheegay in wadamada Masar iyo Suudaan ayna ku xumaynaynin balse ay danta Itoobiya oo keliya u qabanayaan shaqadaasi. Dowladda Masar oo maanta arrintaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay tallaabo qaadayso hadda kadibna aysan hanjabaad iyo hadal danba toona soo saarayn. Madaxweynaha dalka Masar General Cabdel Fattah al-Sisi ayaa fariin hanjabaada waxa uu u diray Itoobiya, waxa uuna sheegay in Masar aysan mar dambe hanjabi doonin, isla markaasina ay khad cas uga dhigan tahay haddii lagu xadgudbo biyaheeda webiga Niilka. Waxa uu sheegay in hanjabaad iyo hadal Masar ay ka dhammaatay oo wixii hadda ka dambeeya ay awooddeeda ku ceshanayso biyaha webiga Niil. Madaxweyne Sisi waxa uu indhaasi raaciyay haddii taasi ay dhacdo oo lagu xadgudbo biyaha Masar in taasi ay sababi doonto xasilooni darro gobolka oo dhan saameyn doonta. General Sisi ayaa waxa uu yidhi mar dambe ma hanjabayno, haddii qofi uu taabto biyaha Masar waxa ay arki doonaan falcelintayada biyaheennu waa khadcas, waanu dhiman karnaa laakiin marna ma ogolaanayno in biyaheenna la taabto oo Itoobiya sida ay rabta ay ka yeesho. Waa hadalkii ugu dambeeyey ee Masar ay ka soo saarto oo aniga oo ah madaxweynihii dalkaasi aan ku hadlo lana xidhiidha biyo xidhaanka webiga Niil. Ma hadlayna mar dambe, mana soo hadal qaadi doono oo hal la joojiyo iyo hal la wado midna ma dhihi doono. Haddii hadalkani kadib aynu aragno dhaqdhaqaaq lagu sameynayo biyaheennana way caddahay tallaabada aynu qaadayno, ayaa waxaa yidhi madaxweynaha dalka Masar Cabdel Fattah al-Sisi oo hanjabaati ugu cuslayd abida maanta u diray dalka Itoobiya isaga oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Dhanka kalena dagaalla aad u xoogan ayaa lagu soo warramayaa inay dhex marayaan ciidamada wadamada Itoobiya iyo Suudaan. Ciidamada Suudaan ayaa waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad Itoobiyaan ah oo weerar ku qaaday degmooyin ka tirsan gobolka Albashaqa oo dhaca xuduudda Suudaan iyo Itoobiya. Maleeshiyaada Itoobiyaanka ah oo lagu qiyaasay 200 oo askari ayaa xalaytan la sheegay in ay gudaha u galeen xuduudda Suudaan, gaar ahaana meelo lagu magacaabo Sanara, Dhanda iyo Niger Reserve oo ka tirsan gobolka Al-Qadarife. Dagaal socday muddo 4 saacadood ah ayay ciidamada militariga Suudaan sheegeen in gebi ahaanba ay burburiyeen maleeshiyadii soo weerartay, sidoo kalena waxa ay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen wixii dhintay mooyeene. Intii kale 200 oo ciidamo ahaa oo ka socday dhinaca Itoobiya ayay ciidamada Suudaani sheegeen in dhammaan wax dhintay iyo wax ay qateen ay ka dhigeen. Suudaan Tribune ayaa waxa ay sheegtay iyada oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidanka Suudaan in dagaalkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 70 maleeshiyaada, iyada oo in intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen intii kale ee ka soo hadhayna ay nolosha ku qabteen ciidamada Suudaan. Sida ay sheegtay, dagaalada ka socda xuduudka labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya ayaa baryahani dambe sii kululaanaya, iyada oo xaaladuna ay u muuqato inay kasii darayso kadib markii dowladda Masar ay sheegtay in tallaabo ay qaadayso ayna weerareyso dalka Itoobiya haddii ay jooji waayaan biyo xidhaanka ay ku wadaan webiga Niilka. isaga oo sheegay madaxweynaha dalka Masar in mar dambe aysan dowladda Masar arrimahaasi hadalka soo saari doonin wax ka duwan ma ogiye. Si kastaba haatee, Itoobiya iyo Suudaanna waxa ay ku dirirayaan waayihii u dambeeyey gobolka Albashaqa iyo xuduudaha ay wadaagaan labada dal.
danka soomaaliyana ra'iisul wasaare maxamed xuseen roobli ayaa maanta kulan la yeeshay xubna ka tirsan wakiilada beesha caalamka iyaga oo ka wada hadlay arrimo la xidhiidha dardargelinta iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka soomaaliya wadahadalladani dhex maray qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka iyo ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roobli ayaa lagu shaaciyey bogga facebooka ee xafiiska ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble arrimaha looga hadlay ee dardargelinta doorashooyinka ayaa lagu sheegay inay loo wajahay qaab waafaqsan heshiiska 7-iyo-10-kii Sebtembar ee sannadkii lasoo dhaafay kaasi oo ay xilligaasi garwadeen ka ahayd madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayna heshiis rasmiya ka gaadheen waxaa sidoo kale kulankani la iskula soo qaaday soo jeedintii guddigii farsamada ee magaalada baydhabo ku kulmay bishii Febraayo isla markaasina soo saaray qodobo gogol xaadhu ahaa kulan dhex mari lahaa madaxda dowladda dhexe kuwa maamul goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho balse waxaa xusid mudan in uu dhacay kulanka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Hirshabeelle Galmudug Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir kaasi oo ay ka maqnaayeen Puntland iyo Jubbaland khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda xal laga gaadhin waxaana maalmahani socday kulamo xubnaha beesha caalamku ay la yeelanayeen mas-uuliyiinta maamul goboleedyada oo ku sugan dhammaantooda magaalada Muqdisho dhanka kalena filla soomaaliya ayaa si adag uga jawaabtay hadalkii ka soo yeedhay ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke madaxtooyada soomaaliya ayaa si adag uga hadashay warar saacadihii u dambeeyey si weyn ugu baahay baraha bulshada oo la xiriira safar uu qorsheynayo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo la sheegay inuu ku aadayo dalka etoobiya agaasimaha warbaahinta madaxtooyada cabdirashiid maxamed xaashi ayaa qorshaha safarkaasi ku tilmaamay been abuur waxa uuna meesha ka saaray inuu jiro safar u qorsheynayo ama uu u baxayo madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo oo uu kula heshiinayo ama heshiis ay ku kala saxiixanayaan waddamada etoobiya eritreya iyo soomaaliya waxa uuna yidhi fadlan iska indhatira wararka been abuurka ah ee sheegaya safarka madaxweyne farmaajo ama qorshaha inuu saxiixo heshiis haba yaraatee ayuu ku yidhi cabdirashiid xaashi qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka sidoo kale waxa uu qoraalkiisa si gaara ugu beegsaday ra'iisul wasaarihii hore ee dalka cumar cabdirashiid cali sharmaarke oo isagu tooshka ku ifiyey qorshahaasi oo uu ku sheegay in uu yahay halis ay soomaaliya wajahayso cumar cabdirashiid ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in dowladda soomaaliya ay doonayso inay heshiis dhinaca amniga iyo ciidamada ah ay la gasho waddamada etoobiya iyo eritreya oo madaxweyne farmaajo uu u safrayo dalka etoobiya ayna halkaasi saddexda mas-uul ee ugu sarreeya saddexdaasi dal heshiiskaasi ku kala saxiixan doonaan wararka been abuurka ah waa been abuur uun xataa haddii uu imanayo ex ra'iisul wasaare ayuu yidhi agaasimaha warbaahinta madaxtooyada soomaaliya cabdirashiid hadalkani ayaa imanaya saacada uun kadib markii ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya cumar cabdirashiid uu soo dhigay bartiisa twitterka qoraal uu shaaca kaga qaadayo inuu jiro heshiis halis ah oo ay kala saxiixan doonaan soomaaliya etoobiya iyo eritreya kaasi oo uu ku baaqay in laga fiirsado oo soomaaliya arrintaasi aysan ku degdegin heshiiska amni difaac ee la isla dhexmarayo ee u dhexeeya eritreya etoobiya iyo soomaaliya waxa uu noqon karaa arrimo khatar keeni kara oo u baahan in fiira gaara loo yeesho sababta oo ah si xun u adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxa ay noqon doontaa arrimo walaac dhab ah iskale haddii dowladda federaalka ee soomaaliya ee waqtigeedu uu dhammaado ay go'aankaasi qaadato ayuu sheegay ra'iisul wasaare hore cumar cabdirashiid dhanka kale waxaa la sheegay inuu kulan uu dhex maray madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan sida aynu xogta ku helayna kulankani ayaa waxaa gadaalka riixaysa oo soo qaban qaabisay finla soomaaliya oo rabto inay meesha laga saaro kala shaki muddooyinkii dambe ka dhex taagnaa labada mas-uul oo ka dhashay qorshaha uu guddoonka golaha shacabka ku doonayo in uu muddo kororsi ugu sameeyo madaxweyne farmaajo sida aynu xogtani ku helay mas-uul ayaa ka wada hadlay turxan bixinta xiisadda dhexdooda iyo sidii aysan saameyn ugu yeelan lahayn loolanka siyaasadeed ee taagankaasi oo maraya meeshii ugu sarreysay madaxweyne lafta gareen ayaa la rumaysan yahay inuu si cad uga soo horjeestay muddo kororsiga taasi oo haddii ay dhacdo qalalaasa weyn gelin karta dalka macda haddii kulanka maanta uu fikirkooda isku bedeli doono ama ay isfaham ka gaari doonaan khilaafka u dhexeeya labada mas-uul waxaa kulankani ka qayb galay wasiirra ka tirsan
tirsan dawladda federaalka oo aad ugu xiran finla soomaaliya iyo kuwa ka socda dhinaca maamulka koonfur galbeed oo ayagu qayb ka ah isu soo dhaweynta labada mas-uul oo ku kala irdhoobay kala shakiye maalmihii u dambeeyay soo kala dhexgalay madaxweynaha koonfur galbeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta la dhacsan hoggaaminta madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ee taageerada weyn u ah waana sababta u weyn ee finla soomaaliya ay isugu soo dhaweynayso si meesha looga saaro khilaafka ka dhexeeya middaasi oo hoos u dhigaysa in labada mas-uul uu midkood ka baxo garabka madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo dhanka kalena booliska dalka tanzaniya ayaa waxa ay sheegeen in 45 qof ay isbuurasho ku dhimatay xilligii la aasayay madaxweynihii hore ee dalka tanzaniya booliska dalka tanzaniya ayaa xaqiijiyey in 45 qof ay dhinteen halka 37 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen isbuurasho dhacday xilligii baroor diiqa loo sameynayay madaxweynihii geeriyooday ee dalka tanzaniya john mcalufi booliska tanzaniya ayaa cadaadis lagu saaray in ay xaqiijiyaan tirada dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay isbuurashadaas waxaa jira qoys sheegay in dhacdadaasi ay uga dhinteen 6 qof oo ka mid ahaa xubnaha qoyskooda dadka dhintay ayaa waxa ay ka mid ahaayeen kumanaan qof oo ka qayb galayay baroor diiq loo sameynayay madaxweynihii hore ee geeriyooday ee dalkaas xubnaha qoyskaasi ka dhintay ayaa kala ahaa 2 dumar oo ay ka mid yihiin hooyada reerkaasi iyo 4 caruur oo ay dhashay muuqaal lagu baahiyay baraha bulshada ayaa waxa uu muujinayaa dadweynaha oo garoonka uu meydku yaalay ka galay goobo aan rasmi ahayn halkaasina ay ka dhacday isbuurashada iyo dhimashada tirada badan madaxweyne joe mcalufi ayaa 17-kii bishani maaj u geeriyooday xanuun wadnaha kaga dhacay sida ay shaacisay xukuumadda tanzaniya waxaana la sheegay in xilliga aaska la sameynayay ay dad badani ku dhinteen